maanta halkan waxaan u joognaa inaanu kala wareegno oxygen ay noo geeyeen oo ay noogu tabaruceen in naloo ka soo buuxiyo, naloo ka soo qaado magaalada Birbira iyo sidoo kale Burco. Rutiyey, hay-adda CARE aad baan ugaga mahad celinaynaa oo aada noola shaqeysa. Sidoo kale waxyaabo badan oo maanta daruuriyad waan u baahannahayna runtii noo ballan qaaday waxyaabo kalena nagu wareejiyey. Waxaan bulshada reer Sanaag ugu bishaaraynaynaa in maalmaha soo socda ee biri ilaa saa dambe uu iman doono mashiinkii dhalinayay oxygen-ta oo runtii kaafin doono baahidii ballaadhnayd ee gobolku u qabay ee oxygen-ta kaafin doono dhammaanteed. Intaa ka horreysa ilaa biri ilaa saa dambena oxygen-tan iminka noo taala CARE noogu deeqday aynu sii isticmaali doono, runtii waa bishaaro farxad leh. Waana uga mahad celinaynaa wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka oo runtii hawsha aada uga howlgalay, waqti badanna ku daba taagnaa COVID-19 oo saameyn badan adduunka ku yeeshay, innagana saameyn nagu yeeshay ayaa jira. In bulshadu oo ay timaado cusbitaalkii way ka helayaan oxygen, way ka helayaan shaqaalihii loo tababaray ee u shaqaynayay, way ka helayaan goobtii loo diyaariyey, runtii wax lacag oo cidi ka qaadaana ma jirto. Aad iyo aad marka horese waxaan u mahadnaqayaa hay-adda CARE waxay nala qabatay hawl fara fiican, nala qabatay xagga logistic, naga caawisay bacdamaa aan ku haysan halkan mashiin noo dhaliya oxygen-ta oo baahideedu ay aad iyo aad iyo aad u badan tahay oo markasta ay taagan tahay sidii looga soo dhaamin lahaa ama looga soo dhaamin lahaa Birbira ilaa iyo Burco. Qulyaha caafimaadka ee Burcana aad iyo aad iyo Birbira oo iyana runtii prioritinesiyada tooda cusulisay, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda CARE oo mahadnaqaynaa qalabka nagu wareejinayso cusubisana waan kula wareegaynaa waxyaalihii protection kama taqaanaa u ahaa. Waxaan kale oo sidoo kale bishaarinayaa dadweynaha reer Cali Gaabo in mashiinkii oxygen-ta dhalinayay uu dhexi ku soo jiro, oo aanu aad iyo aad uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal badan ku sameeyey maayaamahanna ugu jiray dadaal sidii reer Gaabo u helay oxygen joogto u helayd, kaas inu soo gaari doona labada maalmood oo ugu horreeya haddii aan ka dhigo isla markaan rakabi doono, taasoo wax weyn ka tari doonta baahidii oxygen la'aanta oo mar walba kala go'aysay. Markastana waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda CARE oo markasta markii wasiirku nasiiyey mashiinkii noogu deeqay naga garab taagay inay agsabitationkiisii iyo soo qaadistiisii. Waxaan codsanaynaa ama amraynaa qofkii u baahda xaalad oxygen gala in uu yimaado la keeno isbitaalka isbitaalka lagu shaqeeyo. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Mawliid oo ku hadlayay afka hay-adda CARE iyo bare saabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyey mashiinka ay soo wado, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay joogteeyaan af xidhka ama face maskiga. CARE ahaan waxaa waajib nagu ah oo ama aan u joogna gobolka inaan caawino dadka caawimada u baahan wixii aan awoodno. CARE waxay wasaaradda caafimaadka ka caawineysay inay la fududeyso transportation-kii iyo logistikadii ay u sameyso hadday noqoto oxygen-tii, haddii ay noqoto waxyaabihii kale ee daruuriyaadka ahaa. Iyo hay-adda CARE maxaan ku raahdaa ay diyaar u tahay. Waxaan sidoo kale ku wareejin doonaa haddii aan leedno wasaaradda qalabkii loogu talagalay protection-ka qofka xanuunsan, qofkii la tacaalayay uu xidhanayay, iyo haddii ay noqoto inuu qof dhintay uu noqdaba oxygen-ta baahi weyn bay noo qabnay. Waxaan ugu horreyn u mahad celinaynaa saa la wada xusay CARE oo runtii mar walbana garab istaagan gogol ahaan baahiyaha caafimaadka, iyo hadday tahay waxbarasho ama maxaan ku dhahay waxyaabo kale oo maxaan ku dhahay bulshada gobolku ay u baahan tahay inta badan naga gacan siiya. Waxa hadda ay nagu wareejinayeen oxygen-tii haamihii aynu haysanay bay halkan inooga qaadeen, ay inooga soo dhaamiyeen Berbera iyo Burco ilaa shalay. Dhimasho badan ba horta ka dhacday maxaan ku dhahay CARE Gaabo, laakiin hal qof oo keliya ayay xaqiijiyeen. Mashiinkii wasiirku inoogu ballan qaaday markay baahidii sii korodhay, wasiirku dadaal badanna uu sameeyey, isaga ayaa igu soo wargeliyay inuu laba maalmood gudahood ama ka horba uu keeni doono. Weliba waxaan filaynaa maanta iyo berri mid inuu mashiinkaasi ina soo gaadho. Waan uga mahadcelinaynaa wasiirku dadaalka qiimaha leh ee ugu jira badbaada ummaddiisa.
مشين كان داليا وكسجينتا ايو سارد دا عافيمات كوبالان قادين ايما الماسو سعودة سوغارسين دونتو مغالا دا عير قابو ايا بري